السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراء تيفي قد بدأت حلقان داوان دون تان وحا كمدا إيتو بيه أو خبكي وقع عصلا قدها أقلي سيد ديگا ندا مامول كاكون فرقل بي إيا أرين تاني أو قصب كاردiga إساها مركاني إنا إتلا بقا دد دولد فدرالكا مدحتو يدا الصومالي يو ديار السيا سدح اجندي ويقوه الرئيسو فرقلين تي توبيا اي كاسمين اي سيقودها دالكا كواسو اي كوقان عين اي سو مدحدا مامول قبلت يدا اي سو غاري مغالا دا مبديشو مدحوينها مامول كبونت لان سعيد عبدالله الدني وكد غاي مغالا دا بوساسو اي حارون تا قبل كباري حيلي آن ولي حال رسمية هلغا غارين حيساد دا كلا دا حيسا عيدا مدى BSF تا افادية قبل كاسي تاليها عصوب عيدا كا بوليس كا سوماليا جنرال ديانو او سميي بلانقادية علوس او لحريدا امنiga عاصمة دا ودن كا مقديشو ايا اسمامول كا تايوان او سومالي لان كا غعانسينا اياها خرومارينتا إيادتا يينتا هاولها عافيمادكا قدو بدا صوفافا سانا ياني دين سو قدبين دونا هاديا لها ود لحرا لكا نقدي ديار قروبا ساحيبيال إيسكو سو نقود هابون مركالي هالكاني واغراء تيفي وحان كو حسوسينا يا هاديا توقتيد حلقة سلادة سوغدا واجب كالي كوساران ديبنا وغسو لابو دا وشادا موقال كان اوغي سيس مهما وحا لوغو بشارينا يا اومد اسلام كا ميل كستا اي دوني دكا جوغان انو او دياري معاد كا دار الحفاد دروس اونلينا ما دوين كا لوغو بردونا نوحا كمي دا حفدين تا قران كا كريم كا براشادا قراءة دا قران كا براشادا اخرين تا اي قريس تا فرطة عربي كا هادو والدين تا سوماليا دوحا لوغو بشارينا يا ان اي كفا ايديستان فرصداس ubadkooda ee Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan faafayn wixii intaas dheeriyana waxaad kala xariiri doontaan taleefannada shaashada aad idinkaga muuqda aynu ku bilownay wararka naga soo gaarayaha gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in hub aad u culus ay halkaasii geysay dawladda Itoobiya kaasoo lagu keenay gaadiidka nooca xamuulka qaada oo ka soo gudbay xadka labada wadan dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta inay arkeen ila 4 gaari oo ka soo talaabay dhanka xadka labada dal isla markaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool wararku waxay inta ku darayaan in hubka la geeyay xira ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaasi halkaas oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin baabuurti waaweyneed ee hubkani ka keenay dhinaca Itoobiya soona galiyay Soomaaliya 4 gaari ee hubka lagu geeyay gobolka Bakool waxay maalmihii dambe ku sugnayeen magaalada Goday ee dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana ugu dambeyn la soo galiyay gudaha dalka Soomaaliya si sharci darro iyadoo ay galbinayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga waddanka Itoobiya gawaaridani xamuulka qaadaha ee hubka looga soo raray gudaha Itoobiya waa tiradii ugu badnayd ee xukuumadda Addis Ababa ay soo gelisay gudaha dalka tan iyo markii ay bilaabatay xiisada labada dal xoraantii sanadkan iyadoo ilaa iyo waqtigaasi dawladda Itoobiya ay dhowr mar si sharci darro ah hub ugu soo daabushay gudaha Soomaaliya si ay ugu hubayso qabaa'il ay ka dhaadhicisay in ay iyada taageeraan kana soo horjeestaan dawladda Soomaaliya lama oga ilaa iyo haatan ujeedka hubkani mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi horey Itoobiya ayaa hub u soo gelisay gudaha Soomaaliya gaar ahaan Galmudug iyo Puntland oo gaadiid lagu geeyay sanad ka timid dhinaca Addis Ababa hase ahaatee hubkii tagay Galmudug ayaa waxaa lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud
كدي مركي اي قواري دي حمول كاهايد وددا او غلين مليشياد كسو جيدا ها قبائل كديغان كا مركي لابل لغايستي هوب كاسي كديب وحي توبية هوب سو غريسي قبل كا قدو يدو سيدو كلانا قواري ووين وحكو حمول كا قادا خوبنا لوغا سور ري توبية اي غارين ديغانا دا مامول كا بنتلان arintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya kana dhalatay heshiiskii badda ee Abi Ahmed uu la galay maamulka Muuse Biixi kaasoo dhabaha u xareeyay in Itoobiya ay qaadato qayb ka mid ah biyaha dalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore war ka soo saaray hubkan sharci darrada إيتوبيا كوسو دابولي سجودها الصومالية إيادو مدحوين حسن شيخ محمود وشيغي إن خوبكا سيو قعانت وقليو كوحاها أرقق حسادة آها إيا قبائل كالصوماليين أو دحدو دا إسكول لين إيا دولادا دحيا إيانا عراكا موجي ساي أرنتاني وايكوت المامتاي فريقلين قاون إيا قرشا أي عرادة خور لي إيتوبيا كغا أبوري سجودها ودنكا sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay hubkani ku soo daabulaysay gudaha dalka shacabka Soomaaliyeedna ay qoriga isku dhiibaysay wixii ka dambeeyay markii ay burburtay dawladdi dhexe 1991 qobarada la socotaha arintani ayaana hadda aaminsan in ay qasab tahay markani in ay talaabo qaado dawladda Soomaaliya madama Itoobiya aanay ka joogsanaynin ficiladeeda ay hubka sharci darrada ah ku keenaysa gudaha wadanka xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa soo bilaabatay kowda bishii January ee sanadkan iyadoo go'ay dhamaan ba xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeyay labada dal waxaana hadda laga cabsii qabaa in ay gacan ka hadal isku rogto xiisadu waxay wajiga cusub yeelatay kadib markii dhawaan Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay Masar oo ay sayaan Itoobiya waxayna taasi keentay in maamulka Abi Ahmed uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ciidamo ka mid ah kuwa dalkiisa uu ku soo gelinayo gudaha dalka si looga hortago imaatinka masarida madaxtooyada waddanka ayaa diyaarisay saddex qorshe kuwaas oo ay doonayso inay ku meel mariyaan madaxda golaha wadatashiga qaranka shirka uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kulanka golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu ka furmo magaalada Muqdisho iyadoo ay soo gaareen caasimadda madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galaysa shirkaasi hoggaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaan ka qayb ahayn shirkani sababo ku aadan inaan wali xal waara laga gaarin ismarin waaga u dhaxeeya maamul goboleedka Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya kaasoo soo taagnaa labadii sano ee u dambeysay markii ugu dambeysay ee uu Dani ka qayb galo shirkani waxa uu ku soo dhamaaday isfahan waa kaasoo markii dambe ka hadlay hoggaamiyaha Puntland isla markaana uu cadeeyay inuu diiday saxiixa warmurtiyeedka maadaama way ku jireen arrimaha horseedaya muddo kororsi sida uu hadalka u dhigay saddexda ajande ee ay diyaarisay fila Soomaaliya si ay u meel mariyaan looguna qanciyo madaxda maamul goboleedyada ee ka soo qayb galaya shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana ah kuwa xasaasiya oo xilligani ay si weyn u danaynayso dawladda federaalka ajandaha ugu horeeya ayaa quseeya xaaladda guud ee dalka xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo faragelinada istaba joogga ah ee Addis Ababa ay ka sameynayso gudaha waddanka waxaana ajandahaasi si gaar ah diiradda loogu saarayaa taageerada ay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu u muujiyeen Itoobiya ciidankeeda ku sugan gudaha dalka kadib markii la go'aamiyay inay ka baxaan Soomaaliya dhamaadka sanadkan waxaana hoggaamiyashaasi maamul goboleedyada
lagu qancinaya in ay saxiixaan go'aan ka dhanaha faragelinada Itoobiya iyo ciidankeeda ku sugan gudaha dalka oo faaruujinaya marka uu dhamaado hawlgalka ATMIS oo ku eeg dhamaadka sanadkan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale uu ka hor yimid maamulkiisu in la geeyo Koonfur Galbeed ciidamo ka socda waddanka Masar oo dalka soo gaaraya horaanta 2025. sidoo kale madaxweynaha Jubbaland waxa uu soo dhaweeyay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada maamulkaas oo uu sheegay inay ka qayb qaataan arrimaha amniga, hase ahaatee isagu kama aanu xor imaanin in ciidamada Masar ay tagaan deegaanada maamulkaas maadaama ay qayb ka yihiin howlgalka cusub ee Midowga Afrika. sida ay fahansan tahay warbaahintu, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda qaar ee maamulada miiska u soo saarayaha in ay ka ogolaadaan laba qorshe midkood doorasho ku meel gaar aha ama muddo kororsi 2 sannadooda. doorashada ku meel gaarka aha waa in maamulada ay galaan codayn ay ku soo baxayaan hoggaamiyaal xilka haya 2 sano kadibna 2026 ay Xasan Sheekh Maxamuud la hirgeliyaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay diyaarinayso. ila wareedyo muhiim ah oo dhanka dowlad goboleedyada ka soo jeeda ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulada ka codsaday inay qaataan muddo kororsi 2 sano kadibna ay si wada jir ah u dhacdo doorashada federaalka iyo maamul goboleedyada. balse qorshahani dambe waxaa tuun ka muujiyay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, kuwaasoo ka dhex arkaha dhimashadooda ama inaysan aamini karin madaxweynaha iyo in madaxtooyada lagula gorgortamo. tan iyo markii uu banaanka u soo baxay qorshaha fila Soomaaliya, waxaa hareeyay mawjadaha kulamo mucaarid ah, kuwaas oo badankood looga soo horjeestay muddo kororsiga madaxweynaha xafiiska jooga. qaar ka mid ah xildhibaanada hadlay waxay caddeeyeen in aysan marnaba ogolaan doonin muddo kororsi kale, iyagoo ka digay inay tani horseedi karto isku dhac hubaysan iyo waddanka oo lugaha la gala qalalaaso siyaasadeed. waa inaan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mid ah doorashadii 2020-kii oo sanad iyo dhowr bilood dib u dhacday, oo madaxweynihii hore isku dayay in uu wareegto ku kororsado muddo xileedkiisa, taasoo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaalo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah mucaaridka. si kastaba ha ahaatee, cadaadiska beesha caalamka iyo dhammaadka muddo xileedka hoggaamiyaasha federaalka iyo maamul goboleedyada waxa uu qasbi doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka in la sii saadaalin waayo natiijada ka soo bixi karta. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. madaxweyne Siciid Dani ayaa diyaarad ku tagay airportka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xilli aan weli xal rasmiyah laga gaarin xiisadda u dhaxaysa ciidamada BSF ta ee ku sugan magaaladaas iyo maamulka Siciid Dani. wararku waxay sheegayaan in hoggaamiyaha Puntland diyaarad gaar ah uu ku tagay halkaasi isagoo ka soo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana Boosaaso ku soo dhaweeyay guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabi doona dhaqdhaqaaq culus iyo kulamo looga arrinsanayo xaaladaha ka jira magaaladaasi, isagoo la shiri doona mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. sidoo kale wararka ayaa sheegayaha in qorshaha ugu weyn ee Dani uu tagay Boosaaso ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish
ee ku sugan dhulka Buuraleyda ah ee gobolka Bari isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada Mareykanka ila ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweynaha uu hoggaamin doono abaabul culus oo kooxda lagu qaadi doono si looga saaro dhulka Puntland gaar ahaan Buuraleyda Calbadow iyo Calmisaad oo ay ku dhumaalaystaan dhawaan ayaa Puntland sheegtay inay soo afmeeri doonto kooxahaasi oo ay ku jiraan rag ajaanib ah oo ka barbar dagaalama halisna ku aha amniga guud ee Puntland iyo guud ahaanba kan dalka Soomaaliya dhinaca kale safarka dani waxa uu ku soo beegmayaa xilli haatan boosaaso ay wali ka jiddo xiisadda culus oo u dhaxaysa ciidamada BSF ta iyo maamulkiisa taasoo ka dharatay isku haysiga garoomka diyuuradaha boosaaso oo dhowaan ay digniin ka soo saareen ciidamada BSF ta xiisadda ayaa si weyn looga dareemay magaalada oo ah xarunta ganacsiga Puntland oo ay horey labada dhinac ugu dagaalameen kadib khilaaf soo kala dhex galay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliya sareeye guuto Asad Cismaan Cabdullaahi Diyaano ayaa si rasmi ah xilka u gala wareegay taliyihii hore General Sulub Axmed Firin kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wasiirka amniga gudaha xeel dhibaano saraakiil iyo marti sharaf kale taliyaha cusub oo goobta ka hadlay ayaa markii uu xilka la wareegay sameeyay ballanqaadyo waaweyn isagoo xusay inuu wax ka qaban doono amniga iyo horumarinta booliiska waxaan u taaganahay sugidda nabad ilaalinta xuquuqda aadanaha dhowrista sharafta ummada Soomaaliyeed waxaan ka shaqeyn doonaa sare u qaadida tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed sare u qaadida wada shaqeynta ka dhaxaysa booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu yiri taliyaha cusub ee booliiska sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu la imaan doono qorshayaal cusub oo lagu sugi doono amniga magaalada Muqdisho ee xudunta waddanka waxaan urin doonaa qorshayaal amni oo saldhig ay u tahay cilmi iyo aqoon lagu sugayo amniga caasimada iyo sidii aan u gaarsiin lahayn adeega bulshada gobol kasta oo Soomaaliya ay degan tahay Asad Diyaano ayaa sidoo kale shaaciyay inuu ka shaqeyn doono abuurista kalsoonida ay shacabku ku qabaan ciidamada booliiska si ay u wada shaqeeyaan waxaan xoogga saari doonaa in booliiska shacabka uu ku kalsoonaado من راس عسير إلى راس جنبوني أيو يري تليها عصوبة عيدة مدى بوليس كا أسد عثمان ديانو جنرال أسد أيا هوري وغسو شقية أرمها عيدة مدى وحا أنا أخري أسو نقضي مدى حي قودة عيدة مدى بي أس أف تا بونتلان أو سند سو هايي حيل كاسي وحانا لغو تلمامينو يحينن قبرد أوليه أرمها أمنيغ إيا عيدة مدى اسمامول كا تايوان إيه هوستاقا هدل كشينها ayaa ka caawinaya Soomaaliland horumarinta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka ismaamulka Taiwan ayaa Soomaaliland waxa uu ka gacan siinayaa horumarinta cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyadoo agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa iyo wafdi uu hoggaaminayo ay gaareen caasimada Taipei iyagoo kulan la qaatay mas'uuliyiinta hay'adda caafimaadka dibadda ee Taiwan sidoo kale waxa ay kulamo la qaateen madaxda cusbitaalka Wanfang oo ah kan casuumay wafdiga ayaana sidoo kale booqday jaamacadda Taipei Medical booqashada wafdigani waxa lagu sheegay sidii ay uga soo qaadan lahaayeen Taiwan khibrad iyo aqoon dheeraad ah oo la xiriirta horumarinta iyo tayeynta caafimaadka waxana sidoo kale jiraha in Taiwan ay qalab caafimaad oo casriya ku wareejinayso cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa Soomaaliland iyo Taiwan oo ah laba maamul oo kala hoostaga Shiinaha iyo Soomaaliya laakiin se iyagu sheegtay inay ka go'een dalalka si madax bannaanina ay ka doonayaan caalamka intiraafna ay ka doonayaan caalamka ayaa muddooyinkii dambe aad u dhisayay xiriirka dhexdooda wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.